kulanti wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogta shiinay. Waan ku soo gudbinno xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee dagaal kasta. Barnaamijkanna waxaan ku soo gudbin doonaa gabadh Soomaaliyeed oo ka mid ah ciidanka xoogga ee dalka Soomaaliya, waxayna beddeshay sumcadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxayna ku guuleysatay dariiqa dheer ee hamigeeda ah in guul ay ka gaadho. Waa gabadh yar oo ku kortay qurbaha, weligeedna askari maysan noqon, Afrikana maysan arag ka hor hamigeeda ah in Soomaaliya ay askari ka noqoto. Wargeyska New York Times ee ka mid ah wargeysyada ka soo baxa dalka Mareykanka, looguna aqoonsan badan yahay dunida, ayaa wax ka qoray gabadh Soomaaliyeed oo loo aqoonsaday iftiinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo inay beddeshay sumcadda ciidamada xoogga Soomaaliya. Markii Iimaan Elman ay go'aansatay inay ka mid noqoto ciidanka xoogga ee dalka Soomaaliyeed sannadkii 2012, sarkaalka qaybinayay yuniformka ayaa siiyey hal shaati iyo laba surwaal. Iimaan waxay weydiisay yuniform kale haddii uu jiro, kadibna surwaal dheer ayaa la siiyey oo lagu beddelay. Cornel Iimaan Elman waxay ka dhalatay qoys caan ah, una dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya caasimadda Muqdisho, laakiin waxay ku kortay dalka Kanada. Waxay ahayd 19 jir xilligaas ay rabtay inay ku biirto safka hore ee dagaalka ka dhinka ah dagaalamayaasha Soomaaliya. Dhacdadan ayay tiri waxay ahayd xasuus gaar ah caqabadaha isugaya ciidanka Soomaaliya iyada oo ku soo kortay dalka Kanada, iyo sidoo kale dhaqanka xeerarka maxaafidka ah ee ay ahayd inay ka gudbaan dhibaatooyinka haweenka Soomaaliya. Iimaan Elman oo hadda ah korneyl hogaamisa ciidanka xoogga Soomaaliya ayaa xasuusata halganka dheer iyo ku biiritaankeedii ciidanka xoogga Soomaaliya 10 sano kadib. Iimaan Elman waa korneyl, waxay ka soo bilowday shaqadeeda askarta lugta iyo kabtan, waxayna mas-uul ka tahay maanta qorsheynta iyo istaraatiijiyadda ciidanka oo ay tahay madaxa haweenka keliya ee ciidanka iyo mid ka mid ah haweenka ugu sarreeya ee militariga Soomaaliya, maadaama ay ka mid tahay 900 oo haweena oo ku jira ciidanka 25,000 ee xoogga Soomaaliya. Waxay gacan ka geysanaysaa isla xisaabtanka iyo hufnaanta ciidamada Soomaaliya, dal ka mid ah kuwa ugu qalalaasaha badan qaaradda Afrika. Dalkan haweenku u nugul yihiin siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, iyo bulsho ahaanba. Cornel Iimaan Elman ayaa weliba ka shaqeynaysa sidii ay u ballaarin lahayd kaalintooda, isla markaasna u caawin lahayd inay ka gudbaan shaqooyinka hoose ee u badan yihiin haweenku kuna xadidan yihiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Muddo 20 sano ah Soomaaliya waxay ku jirtay khilaaf iyo foodo oo ay kala kulmeen qabqablayaashii qabiilooyinka, laakiin safarka Cornel Iimaan Elman ee militariga wuxuu ku bilowday iyada oo dagaalkii sokeeye ee dalka u hakad galay, isla markaana dowladda ay taageerto qaramada midoobe ay la wareegtay caasimadda Muqdisho. Sannadkii 2012, markii mawjadaha Soomaalida ee qurbaha ka yimid ay guryahooda ku soo laabteen, ayay soo booqatay magaalada Muqdisho, waxaana u soo baxay fikir ah inay ku biirto ciidanka xoogga ee Soomaaliya. Markii ay wadahadallada la yeelatay askarta, waxay la yaabtay sida dhaqsaha leh ee saraakiisha ragga ahi ay isugu dayayaan inay niyad jabiyaan, iyagoo u sheegay inay siin doonaan shaqooyin guryaha sida karinta cuntada iyo nadiifinta xeryaha ciidanka. Cabidnimadeeda waxay ku kaliftay go'aankeedii, taasna waxay ahayd awoodda hamigeeya inaan gaadho, ayay tiri waraysi ay siisay jariiradda New York Times. Waxay tiri wax badan ayaa igu adkaaday inaan dareemo baahida waqtigaas si loo caddeeyo waxay gabadhu qaban karto iyo waxyaabaha aysan qaban karin. Kaliya waxaan ogahay in dumarka loo xadido jinsi ahaan darteed, laakiin waxaan dareemayay inaan samayn karo wax uun
haddii aysan ka badnayn inaan qabto waxa ragu qaban karaa. Kornayl Iman Elman waxay ku dhalatay Muqdisho December 19, 1991, markaas oo Soomaaliya ay ka bilaabatay qalalaase dagaal. Hooyadeed Fartuun Aadan iyo aabaheed Elman Cali Axmed waxay go'aansadeen khatarta ay tahay xaafadoodu inay deganaadaan. Labadooda walaalaheed Elmas iyo Ilwaad markii dagaalka iyo khatartu ay xoogaysatay, Marwo Fartuun Aadan iyo Elman aabaheed waxay go'aansadeen habka ugu wanaagsan ee gabaadka ay ku raadsadaan dabadda iyada iyo gabdhahooda. Inta ka hadhay inay sii wadaan howlahooda samafalka waxay ahayd go'aankiisii male, laakiin ugu dambeyntii mid naxdin leh. Markay taariikhdu ahayd Maarso 9, 1996, Master Elman oo lahaa halkudhiga qoriga dhig qalinkana qaado oo aas-aasay maxaad lagu dhaqan celinayo askarta hore ee caruurta ayaa si ba'an loogu toogtay Muqdisho. Waqtigaas Marwo Fartuun Aadan waxay heshay qaxoontinimo dalka Kanada, waxaana halkaas ku soo barbaaray gabdhaheeda sanadkii 2006 iyada oo rabshaduhu ay weli soconayaan Soomaaliya. Marwo Fartuun Aadan waxay ku soo noqotay Muqdisho si ay u sii wato xarunta nabadda iyo xuquuqda aadanaha ee Elman oo ah hay'ad ay sii wadayso howlihii ninkeeda. Sanadkii 2010 waxaa ku biirtay gabadheeda Ilwaad, waxayna diiradda saareen inteeda badan dadaalkooda ku aadan haweenka, caruurta iyo xubnaha nugul ee bulshada Soomaaliyeed. Markay ahayd 2011, Kornayl Iman Elman oo markaa ahayd ardayad wax ka dhigata kulliyadda fanka ee jaamacadda Ottawa waxay door biday inay ku biirto militariga Soomaaliya. Inta badan waxay la yaabeen inaysan raacin tallaabadii aabaheed, laakiin uma aysan arag shaqo militari inay tahay mid ka hor imanaysa qiimaha aabaheed iyo himilooyinkeeda. Waxay tiri, waxaa qoyskayga ii arkayeen inaan xumaaday haddaan askari noqday, laakiin xaqiiqdu waxay tahay in aniga iyo aabahay labaduba aan isla dadaalnay, labadeennuba aan u shaqaynaynay nabadda qarankeenna. Walaasheed Ilwaad oo loo soo xulay abaalmarinta nabadda ee Nobel 2019 in la iswaafajiyo shaqada walaasheed, mararka qaar markay walaasheed ka soo noqoto safka hore ee ciidanka, waxay tiri waxay soo celinaysay askarta dhimatay caruurtooda oo ay keenaysay xarunta si gacanta loogu hayo. Sanadkii hore dhibaato ayaa soo gaadhay oo ruuxday qoyskeeda kadib markii Almas uu dilay nin aan la garanayn, Kornayl Iman Elman oo lumisay asxaab u dhow dagaalkii isla markaana ka badbaaday 3 qarax oo waddada dhinaceeda la dhigay. Laakiin kadib markii 2 toddobaad ay qaateen si ay u baroortaan, waxaan ogaaday inaysan jirin in dib aan u noqdo. Haatan Kornayl Iman Elman waxay ka shaqaysaa aas-aasidda iyo xoojinta isbeddelada loogu talagalay abuuritaanka ciidanka matalaya danaha dhabta ah ee qaranka, halkii ay ka aanan lahaayeen daacadnimada inay u noqdaan qabiilka. Sidoo kale waxay bilowday dadaal ay ku tababarayso saraakiisha ciidamada xuquuqda aadanaha iyo wacyigelinta kahortaga faraxumaynta haweenka, taas oo loo arkay ku dhowaad suurtagal in la hirgeliyo markii ugu horreysay oo ay soo jeediyeen taliyayaashu. Sida qorsheynta ciidanka, Kornayl Iman Elman waxay sidoo kale ka shaqaysaa sidii ay u wanaajin lahayd xaaladaha haweenka ee ciidanka, iyada oo dejinaysa kooto ku saabsan shaqaalaynta iyo barnaamijyada tababarada iyo abuurista jawi lagu dhiirigelinayo haweenka badan isqoritaanka ciidanka. Kornayl Iman Elman waxay tiri weli waxaa jira jid dheer oo loo maro marka laga hadlayo isbeddelada maskaxda dadka ee haweenka ama qabta jagooyinka muhiimka ah ee ciidanka. Xaqiiqdii ma hubtid haddii dalku uu diyaar u yahay inuu yeesho haween guud, ayay tiri. Laakiin si kastaba aad ayaan ugu faraxsanahay ilaa hadda halka aan ka nimid
xitaa dhacdooyinka yaryar ee aan gaarnay aad ayay noo farxad gelinayaan, ayay tiri Iman Elman.